Nakatirsan Gudiga doorashooyinka hirgelinta heer dowladgoboleed ee Jubbaland ayaa maanta kulan la qaatay ururka haweenka iyo qaar ka mid ah musharaxiinta haweenka oo tartamaya golayaasha baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay xarunta daawada ee magaalada Kismaayo. Ujeedka kulanka ayaa daarnaa sidii loo hubiyo matalaadda haweenka ee golayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku yeelan lahaayeen qoodada haweenka 30%. Waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Jubbaland, gudoomiye ku-xigeenka guddiga hirgelinta doorashooyinka Jubbaland iyo qaar ka mid ah musharaxiinta haweenka u tartamaya labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo ururka haweenka. Horeen waxaa kulanka ka hadlay la taliyaha arrimaha haweenka Jubbaland Luul, waxayna sheegtay xaq u leh inaan qaadano gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan iyagana kula dardaarmay hadalkayga ma badinayeen, gabdhow gabdho sharaf loola dirsaday ahaada ama sidii kuwii kale badda Hindiya ku dara dowladda federaalkeed aadaan iyo gobollada aad ka soo baxdaan inaad isku dirtaan iska ilaaliya. Waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah musharaxiinta haweenka u tartamaya xilka baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka codsaday madaxweynaha Jubbaland in la adkeeyo qoondada haweenka. Ninkiiga bogaadinayaa, waxaana ka codsanayaa madaxweynaha iyo guddiga doorashada dhammaantood in qoondadii haweenka la hirgeliyo oo 30 qoondada haweenka ahayd siday mas-uuliyiintii iga horreeyeyba ay ku hadleen in naloo tixgeliyo, maadaama walow ay ahayd siday diinteenu dhigayso ay haweenku ay 50% ay leeyihiin, haddana la isku raacay 30% intaa naloo tixgeliyo. Waxaannahay gabdho badan inay guddiga lagu soo daro doorashooyinka si aan u buuxino 30% qoondada hooyooyinka ama gabdhaha bulshada aasaaskeedii weeye, bulshada foundationkeedii weeye. Anigu waxaan aaminsanahay haddii gabdhaha la badsado oo ma aragtay meelaha wax lagu qaybsanayo mise tableka decisionka lagu sameynayo hadday fadhiyaan inay wax badan bedeli karaan, because hooyadu waa hooy, magaceedaba hooy ah, wax bay keydisaa, wax bay asturtaa, naxariis bay leedahay, waxna way. Cabdiqaadir Maxamuud Dhaqane, gudoomiye ku-xigeenka guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad-goboleed ee Jubbaland, ayaa sheegay inaysan waxba ka bedelaynin heshiiskii lagu gaaray dhinacyada siyaasadda ee arrimaha doorashooyinka ku leeyihiin haweenka. Qoondada dumarka ee 30% ah waxaa ka heshiiyey madaxda dowladda federaalka ah iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Heshiisyadii ay ku heshiiyeen annagu haddaan nahay guddigii doorashada ama guddigii hirgelinta doorashada, heshiisyadii ay ku heshiiyeen madaxda ayaan fulinaynaa. Waxaan annagu ku daraynana male, waxaan ka dhimaynana male. 17 September ilaa iyo 29 Juunkii ugu dambeeyey oo ah dumarka in laga dhimo xildhibaanada ah ee tartamaya in laga dhimo, lacagta la bixinahayo 50% in laga dhimaa, wixii oo dhan heshiisyada la galay sidoodiibaan annaga u fulinaynaa. Ugu dambeyntii waxaa soo xiray kulanka wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Jubbaland, Marwa Cadar Ismaaciil Cabdulaahi, waxayna sheegtay rabo inay siyaasadda ka qayb galaan inaan soo dhaweyno, ogaano, diiwaan gelino, aga raadina weliba un garab istaagno sidii loo xaqiijin lahaa kootada haweenka ee 30% ah ayay wasaaradda u taagan tahay. Gabdhahani waa gabdho hal leh, waa gabdho raba inay siyaasadda ku biiraan. Marka saa darteed shirkaanna ma aha kii koowaad, mana aha kii labaad, mana noqon doona kii ugu dambeeyey. Mar walba waa idin garab taagnaanaynaa, shirka idin qabanaynaa, dowladda ayaan wakiil idinkaga nahay. Saa darteed waxaan leeyahay sidaa ula socda guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland iyo guddiga federaalka ee maanta nala joogo, ayagana sidoo kale waxaan ka fileynaa inay idin garab istaagi doonaan oo ay hawliha aad rabtaan iyo meesha aad u tartamaysaan gacan idin ku siin doono. Cabdulcagriye, Raadiyo TV-ga Dalsan, Kismaayo.
si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo buttonka Bay ku aadi kamerada QR ka goobta aad wax ka iibsanayso gali lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina gali mbinkaaga si aad u dhameyso iibsashada Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.